taageerayaasha xisbiga mucaaradka waddani ayaa si weyn ugu diyaar garoobay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo maalinta berriya ku soo gurya noqonaya dalka kadib markii uu safar toddobaadii qaatay ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Taageerayaasha ka qayb qaadanaya soo dhoweynta mudane cabdiraxmaan ciro ayaa la sheegay inay ka mid yihiin qaar ka yimi gobollada dalka. Xisbiga mucaaradka ee waddani ayaana guddi u saaray soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga, waxaana guddidaasi ay farriin u direen bulshada. Bishuna ay tahay 23-ka waxaa garoonka Egaal International Airport ugu soo dhoweynayaa musharaxii xisbiga waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka guud ahaan waxaan bulshada taageerayaasha waddani aan ku gubaabinayaa inay ilaaliyaan marka ugu horreysa amniga, inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska meel kastoo joogaan. Waxa aan aad iyo aad idinku gubaabinayaa dabiyo dacal si mugle oo fiican oo meeqaab leh in laga soo wada qayb galo lana ilaaliyo amniga iyo sugidda caasimadda. Dib ugu soo noqoshada dalka ee mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku soo beegmaysa waqti ay dalka ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ka dhalatay xeerka furista ururada siyaasadda, kaasoo khilaaf iyo muran xoog leh ka dhex abuuray xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana arrintaasi lagu eedeeyey inay dabada ka raacayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Macalin Cabdixasan, Sab TV, Hargeysa.